shirkii caalamiga ah ee lagaga hadlayay arrimaha soomaalida ayaa si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey toddobadii fiidnimo ee saacadda geeska afrika. Gabagabada shirka ayaa waxaa si wada jira shir jiraed uga hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas, iyadoo halkaasina warbaahintu ay su-aalo ku weydiisay oo uu ka mid ah Hoon Cable TV oo halkaasi uu su-aal ku weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in bishii August ee sanadkani loo baahan yahay in la qabto doorashooyin oo la dhiso dowlad cusub oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaanu ku dhawaaqay qorshe loogu magacdaray soo afjaridda xagjirnimada, gaajada iyo faqriga ka jira Soomaaliya 20 sano kadib. Waxaanu soo dhaweeyey heshiiskii garoowe. Waxaanu xusay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron in ay luntay taageeradii kooxda Al-Shabaab kadib joojintii gargaarka aadaminimo ee dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ay ku dhaqaaqeen. To the transitional federal government with a new government properly accountable to all of the Somali people. Supporting these efforts is not just right for the people of Somalia, it is right for the whole world. Because when pirates are disrupting vital trade routes and kidnapping tourists, and when radicalism is poisoning young minds and breeding terrorism, it is in all our interest to support the Somali people in taking back their country. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain waxa uu ka digay in aanay caruurta Soomaaliyeed u baahnayn mustaqbal ku dhisan fowdo, isaga oo sheegay in la meel marin doono qodobada shirka ka soo baxay 3-4 bilood ee soo socota. Kadibna shir caalami ah oo lagaga hadlayo arrimahani lagu qaban doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shir saxaafadeedkani oo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ah xogayaha guud ee golaha ammaanka qaramada midoobay Ban Ki-moon ayaa isna sheegay in laga dhigi doono ciidamada ambison 17,000 oo askari, sida uu sheegay oo ay sixiyeen golaha ammaanka qaramada midoobay saacadihii lasoo dhaafay. Xogayaha guud waxa uu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron dadaalka uu u galay shirkani iyo arrimaha Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa isaguna sheegay in loo dhammaa shirkii garoowe. waxaa kaloo uu xusay in ay dowladdiisu ay taageerayso oo soo dhaweynayso weerar cirka ah oo lagu qaaday xarakada Al-Shabaab oo iyadu ka talisay qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. of the Somali people is also very important. Therefore, we have to avoid any injury or death of life is of the people of Somalia. However, we welcome again, as I said again, the targeted airstrike is against Al-Qaeda in Somalia. And reason being, Al-Qaeda in Somalia is a problem and it has to be addressed globally. So therefore, we have to have a common strategy against this common enemy. Thank you. Shirka London ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee muddo 20 sano ah loo qabto Soomaalida, iyadoo shirkani uu muhiimad gaar ah lagu siinayay arrimaha burcad badeedda, ammaanka, saboolnimada, dibudhiska iyo ka bixitaanka hanaanka ku meel gaarka ah ee la dowladda Soomaaliya. balse shirkani ayaanay Soomaalidu ku lahayn go'aamo rasmi ah oo gacantooda ku jira waro muhiimad gaar ah uu u lahamaha Soomaalida dadaalka dib u soo nooreynta dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ka hirgasha. shirkani ayaa waxaa kaloo ka qayb galaya madaxweynaha Soomaalida mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu Hoon Cable TV u sheegay inay talooyin ay ka dhiibanayaan dib u dhiska Soomaaliya si wax looga barto xasiloonida, nabadgelyada iyo hannaanka dimuqraadiyadda ee ka hirgalay Soomaaliland. shirkani waxa uu noqday kii ugu saameynta badnaa ee beesha caalamku uga hadasho qalalaasaha iyo qaraanqalka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, isagoo socday muddo hal maalin oo keliya.